قرناي لما شعبك وتقاضي قف قصر بنكا يكدلي لما نمرح ليو قالي يا رناي لما شعبك وتقاضي قف قصر بنكا يكدلي قد كان بدكي قو بقولتكي كسو شراي وأنا نتك قادي ما كروا ستين ولي بدكي قوبي قنتكي كسو شراي قواني نتك قادي مكار واخستي انوري Magaru aksa te wu
قلبي قد عاد حيت بري يا قلبت صاتاي اني لا بقدوت حي ما قروات ستين ولي بدكي قوي قنتكي كسو چاري قواني ندكا قادي ما قروا ستين ولي يدخلنا بدكي قوي قنتكي كسو چاري قواني ندكا قادي ما قروا ستين ولي كان داريس قدايا إلى هاتات وفلاي مودي مصادو ما يدراويش تيوضوب كالله حلاي سنجي دودي دباركي كاچاراي ويا دايمي دنيا ارتيا درماني درما دمانتا دودي وقاس دوب عدشيخ داعيه إيو دوران بضايدي طريقة دي تليح لو درير لنا دماشادي مدينه سنه يكون مريكا بوها لمهران كهر صالحا مدرو كارزيو قفل صوم وعدنا انت ويعدى مغشيو مغالا مدرو هير تركي ميلو شغل مدير خلاف في بحي مران كتاك نعيو مبدا لغوه الشيء يقرش على الاسلام يلدغي كو مر كتاك رأي مران في حوغة كو تلاغ الميسامة يمامل في حوشة كو مال كسو تبرعي العد ملايين هدي عدد الموجسام يلقو عدد المرابو حيو تهي إلى أن
barashadi horan la buqo dayo aashaq la igu farxe oo amiyo sanahaq dul barwaqa miyey ku barbaariye barashadi horan la buqo dayo aashaq la igu farxe oo amiyo sanahaq dul barwaqa miyey ku barbaariye kabuho le iyo bartan kehe za sohala ma defti balle ad ani heba iri ya sama badan miye hay ku barbariyen dan kabuho le iyo bartan kehe za sohala ma defti balle ad ani heba iri ya sama badan miye hay ku barbariyen
kuseegin khayrka ana onka tashada iyo minan taaba kula qabin qadab laga magayaashe kiqiri lahayo kiqiri lahayo qadari bamo yeyeyeye qaran waya qatubo qatubo qaran waya diyaaradaha Ismaaciil Mirre International ee magaalada Buhol ayaa waxa ka soo degay saaka saddex diyaaradood oo ka soo kiciyay magaalada Muqdisho Nairobi sidoo kale dalka dibadiisa kuwaas oo ka soo qayb galay xaflada gobolka Sool oo kal hore lagu aasaasay maamulkaasi diyaaradii ugu horeysay ayaa abaaratumankii subaxnimada saaka soo cagdhigtay gigida Ismaaciil Mirre ee magaalada Buhol waxayna sidii wafdi culus oo ka soo kiciyay magaalada Muqdisho isla markaana u socday inay ka qayb galaan xaflada calan saarka ee deegaanka Saxdheer waxaana waftigaas horkacayay Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirso oo kamid ah isimada beelaha Soomaaliyeed isla markaana ka soo kiciyay magaalada Muqdisho waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Buhol ku soo dhaweeyay dhamaan bulshooyinka magaalada Buhol ee ugu horeeyaan maamulka golaha deegaanka ee degmada wasiirka ka tirsan xukuumadda Indashel ee sidoo kale mudane Maxamed Yuusuf Jaamac Indashel oo isna madashaasi ka hadlay dabaaga soo xagdhigta magaalada Buhol ee waxaana sidoo kale waftiga la socday ay hadalo kooban ka soo jeediyeen garoonka diyaaradaha magaalada Buhol iyagoo ka hadlay ujeedka ay u maadeen magaalada Buhol ee la soo dhaweeyay ee loo taagnaa qoraxda dhawmin inaan dhahalkayaga iyo dadkayaga iyo qaraabadayadii aragno
ugu dambeyn waxaa gagida Ismaaciil Mire soo xalay dhigayay diyaaradii saddexaad oo ay diyaaraddu ugu dambeysay ka soo degtay garoonkaasi isla markaana sidii uu fudo ka soo qayb galaysay shirka calaamasaarka ee maalinta Britain lagu wado inuu ka dhaco deegaanka saxdheer asi kastaba ha ahaatee ma ahan markii ugu horeysay oo diyaarada noocan ay ka soo degaan gagida magaalada Tanbuhoole hase ahaatee fudo ayaa waxa ka qayb galaysa xafladda calaamasaarka madaxda maamulka cusub ee khaatimo ugu horeeyay professor Cali Khalif Galaariyo sidoo kale Abdul Agale oo ka dhacay deegaanka saxdheer